السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وين سلام دمانتي سيتين في عنتهين وقبدين يريد هبا خضر وحن لي قسو دواذا يوتيوب شانل كيغا أتاه ريلي شوكتي لايك شير كومنتي هادادي من قايتي موابدي تميسو دو هاي سنمرتين ميشن كاملي سبسكرايب نقنبالي لكنا فروسي عدو وقاعت المركز نعفلي وسو قليو وحير بان سمينة وحوغاير اسكو داي هورتا دادكو حيسو ايديان اسكو داي غم حدو جيدا اسكو داي غم حوغا جيدا وحادا اقون او اعاد انكو بارن اكفيري وحادا اقون اعاد انكو بارن او اعادو بسبريس لايكمي امكاني غوكالي حنا سار كما اقون اسكو لو مجيلن ويدن كايار كي هادان افر عشو سير بربري وبانكو برغري افر كلانا وحكو سمية ورقات مغنى قف بنعيدا نقاعد سانكو سمينة مركا اسكو داي غاسان كوالا wax kasta isku day hooyaa tahay gurigaad joogtaa caruur baad haysataa tusaale ahaan kale adiga waxbaan bartaa chanis aan ku shaqeeyo ama aan chanis kale oo aan meel farsamada gacanta haya waxaa ku galo ma haysanin danta waxay u kaliftay anigoo gurigayga jooga inaan sbaro sbar waxyaadaha qalkaaga jooga oo aan lacagna kaaga bixin iminka adduunkii inuu casri gaadho aaladan internet wax walba laga helayo shay kasta aad doonaysa inaad bartid halkaasu youtube kaas umaad ku qoranaysa halkaas ka helaysa kadib aniguna saas unbaa isku bara markaan saa isku bar isku daygo caynka maanta waxaan samaynayaa isku dayar oo kale waa nashqa daayar aan saarayo waxaan wadaba imika waxaan ku dhiiriday inaan dad badan gacmahooda ku feesteeyo ayaan ku dhiiriday horena waa anigu sheegay idhi qofka gacantiisa ay soo hoos dhigan doona ayaan daran aan isku diray ah marka waxaa idin leeyahay hablow meel aad joogtaa ma gabyeynayso horsdiga haddaad doonaysaa wax idinku faygaraara idinku faygaraya oo weliba si friiyo bilaa lacaga idinku faygaraya dee waxaa idin leeyahay soo dhawaada saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam fadlina wuu leeyahay fara badan faa'iidana wuu leeyahay faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a toddobadan arrimood marka u horeysa qofka nebiga ku salleeyaa wuxuu faa'iidayaa ilaahay amarkiisan inuu qaato ajrigii allana uu helo akhlaaqdi ilaahay iyo malaa'igtana u qaato ilaa nabigu wuxuu ihi takhalluquu biakhlaaqi illaah ilaahay akhlaaqdiisa qaat ilaahay iyo malaa'igtiisii way ku salliyeen marka haddaynu inaguna ku sallino rabbi baynu ku raacnaysa iyo malaa'igtiisa waxa uu qofkii faa'iidayaa inuu 10 jeer ilaahay ku salliyo qofkaa nabiga ku salliyay sala allahu calayhi wasalam ilaahay iyo malaa'ig ilaahay salligiisuna waa inuu u naxariisanayo addoonka ama u ammaanayo athanaa'u calayhi fi lmala'i lacla bay leeyihin a'imada qaarkood caalamka kore ayuu ilaahay ku ammaanayaa iyo malaa'igta dhexdooda markaa inuu ilaahay ku ammaano 10 jeer ama uu ku naxariisto wax weyn weeye waxaa labaad oo lagu helayaa shafaacada nebiga sala allahu calayhi wasalam oo abaal aynu ku qabno qofka markuu mu'adinku adaamo intuu yidhi oo kale ka daba yidhaahda igu salliya xallat lahu shafaacati shafaacadaydaa u suganto waajibtay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam waxaa ka faa'iidaa hammigu ilaahay kaga yareeyaa qofka humuum badan baynu xambaarsannahay oo waxba inagu si ah culaysyo badan baa dadka saaran iyo diiqado waxyaabaha ilaahay uu ku fududeeyo ayuu ka mid yahay salliga nebigu asxaabigii Ubay ibn Kacb markuu nebiga ku yidhi wakhtigayga salligaagaan ku qaadan hamigaagaa la kaafiyey buu hamigaa lagaa dulqaaday waxa afraadoo aynu ka faa'iidaynaa waa sabab liqurbi alcabdi minhu yowma alqiyaama addoonba addoonka uu ka salli badan yahay buu nebiga ugu dhow yahay maalinta qiyaamaha awla annaasi bi yowma alqiyaamati akharuhum calaya salaa waa xadiid saxiixa tirmidi ku sugan maalinta qiyaama cidda iigu dhowi waa cidda iigu salli badan buu nebigu yuhi sala allahu calayhi wasalam waxaa shanaad oo ka faa'iida ah waa sabab raddi rasuul sala allahu calayhi wasalam fii raddihi waa inuu nebigu kaa qaado ayay sabab u noqonaysaayo mar qof kastoo igu salliya buu nebigu salligiisa markuu igu salliya ilaahay ruuxdaydu ii soo celinaya anaa ka qaadaya a markaa nebiga sala allahu calayhi wasalam isagaa ku jawaabaya riwaayo kale waxay ahayd ama xadiid kale isaguna saxiixa ina lilaahi malaa'ikata sayaaxiina fi lardi yuballiquuna yuballiquunii assalaama min ummati malaa'ig dhulka wareegaysa buu ilaahay leeyahay oo qaabilsan uun inay salliga ummaddu igu salliyaysa aniga ay soo gaadhsiiyaan xadiidkaasina waa saxiix
فوائدك وحكم إذا دعاء هذا إن لا أقبله وحيابها عاون أي كم ذيها إن تصلي كوسا ختينت وختامه مسك نبى دعاء سأيات كنيجي إلهي نما أمان النبي جانا كم صلين نبي جحر عجل هذا كنيو دق دقي حيد دعائي سلقو أقبل لها مو يالين استوى صحيح وحيابها مالن كتجمعها هنا ينصيب بذينه نبي عليه الصلاة والسلام يذا نوح إنه شيء إن وربحين لقو صين أيه صلقة أيه صلية سام بذيب مالن كتجمعها فإن صلاتكم معروضة علي حديث كي صحيح صحيح أبي داود كسمنا صلقين والله يعرضنا يا ملك استعالم كتشوجو تليفوننا ذا إلى هيبة نبي كرة كذا هيبة الباك وصلي هيبة الباك وصلي هيبة الباك وصلي هسه يوصل عليه سركا فايدوين كاي كو كلا بدن ايو لهي هي وا اذكارته اما ذكرك او فضل بدن وي ذكرك ان يوميغا غلين كوريه غلين كدنبين واخريينو صلي النبي اسقو 10 جير ابو لا صلى الله عليه